الرحيم وأنا السلام دمان إذا لهانتين بقى أنا هو كواد نايا ما عقل هير تجد بورسي أي كنول قبل كأوضل كارهان مجال ذي بورما وحن ربعين عن كهلا عن ده هلا بقى ضب كير عضو أضيع أما سلاطين سمران أي كنول سومالان أي ربطة إن أي كوكبتان شير دريد أو نبضيسن قبل كأوضل دحدي ذا مجال ذي بورما كل كأوحن كله هاي حوشاس mid qabsoomaysa oo dhacaysa maahin nin gogoshii oo lahaabo uu ku fariisan waayay inuu shisheeyo ku fariistay ma qurux badna mana noqonayso hadda waxaan xagan talo ugu jeedinayaa odayada shaarka kala xiran ee naga hor keenaya walaalihiin reer laascaanood iyaga oo ka duulaya oo raba inay ka dhigaan shir nabadaysan uu dirkamid yahay si Soomaalida kale iyo Gudbuursi la iskaga hor keeno ay ku rabaan shir nabadaysan ma jiro dir hadii ay magaalo la'aan hayso macquul bay ahaan lahayd in maanta boorimo wax walba tii jirta lagu qabto laakiin magaalooyin badan baa jira dir dhaba ka mid ah berbera ka mid ah burca ka mid ah juutiyo de wadanaaba ka mid ah kolka waxaan anu boqolkiiba boqol ku cambaareynayaa odayadan raba shir direed iyo minaamin halka hala aado de weyn ahayn boorimo in badan baa tiraadeen waa magaalo nabadeed de magaalo nabad ahayn nagu xumeyn nabad ahayn naga qasina salaadeen da waxaan sheegayaa in shirkan dir soo hor ordaysa adeer gada buursaan kaaga baahan inaad